qaar ka mid ah xogsatada ka shaqeysata garashada ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay sida ay nolol maalmeedkooda uga soo dhacsadaan garashada ku yaalla magaalada Jowhar xilli ay la hadlayeen Africa Cable TV. waxaana warbixinta murtaajii ku saabsan inoo soo koobaya Maxamed Yaasiin Maxamed Deeqalfa. Telefishka Africa Cable ayaa booqday mid ka mid ah geerishada lagu farsameeyay baabuurta ee ku yaalla magaalada Jowhar xarunta Hirshabeelle xilli ay howl maalmeedkooda wateen qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysata geerishkaasi. Maxamed Dow waa madaxa guud ee makaanikada geerish. Geerishkani aan booqanay waxaana Africa Cable TV ugu warbixiyay sida ay u socoto howl maalmeedkooda. Cali Maxamed Dow kuma gacdeer garaashkiigan joognaa aniga iyo ciyaalkayga, waxaan maalnaa makaanigaan nahay batalmiyeeri batarajiste bambiiste intaas ka kooban. Alxamdulilah ciyaalkaanana meesha wax ku baraa geeriska makaaniko batarajiste bambiiste batalmiyeeri jinjiile inta waa koobanna qaybta makaanika waa adi shaqo culus waa sidii matoorada la xirxiraayo la furfuraayo ayi nooc basiin nafto ayi nooc elektroonig wax waraba ahaa waa ka shaqaynaa sida kaambiyaalka farsiyaalka ayi nooc wixiiba kaco oo qarax sameeyo arday kasta dooqiisa aan raacnaa. Ninkani waxa uu magaciisa ugu soo koobay Amadi, taasi oo ah naanays ay dadka ugu yeeraan. Waxa uuna ku shaqeystaa xirfadda baaltalamiyeeriga. Africa Cable ayuuna waxa ugu warbixiyay sida uu isagana u dhacsado nolol maalmeedka geerishka aan booqanay. kala duwan kan waxa waa nin tarwaa kaasna ismaal taba laba nooc aan baba oo iga xirmi wadno garaacmi waxa san la kulmaa marna bintiga keen karno shaqada shaqo fiican ila aan u saar waa say oo kun bad abuu ku samaysan meel yar yar oo ka dibdaa garaafatir ay laba tan waa boofiskana tamam waa een gaari caadi oo kun bad markaad overgareenayso oo istuuko marinayso imisa gaari ayaa maalintii buufin kartaa? Adi hadii un baad saddex gaari ilaa hal gaari meelahaas oo maxaa istuukiisu ku Maxamed Cabdulle waxa uu qaabilsan yahay dabka waxaana shaqada uu qabta loo yaqaanaa la tarjiste. Africa Cable ayuu isagana waramay shaqada hadda aan ku jirnay oo la tar aawayto sidii diinimooyinka kale oo baawarada iyo ku xirmo baawarada ay ku xirmaan cagafyaalka waa lagu xiray waxyaalahaas waa shaqadaynu macnaha shaqada hadda aan gacanta ku hayo waa shaqadii macnaha ee la tar aawaydka wallaahi sharaxaadkooda marka aan kuu sheego annaga waxaan qabanaa sida diinimooyinka oo kale iyo motoriinada oo kale iyo dabka adiga baawar iyo meel alaala meesha ku imaad baawarada buldoosyada waxaasoo dhammaan wixii dab ku shaqeeyo dhan annaga shaqadaynu waarto kale hadda waxaatan waxaa loo sii deen sida mootooyinka oo kale mootada laba lugoodleyda oo kale iyo bajaajka saddex lugoodleyda waxaasoo dhan adiga waa ka shaqeynaa matoorkooda ilaa iyo kaambiyahooda ilaa iyo dabkooda dhammaan wax dhan waa ka shaqeynaa taas waxaa kaloo sheegtay mootada inaad ka shaqeysid matoorkeeda qaab noocee aad uga shaqeysaa matoorka matoorkao dhan aad dejisaa mase dhanka dabka oo keliya ayaa u qaabilsan tahay mootada maxaala matoorkeeda oo dhammaan dejiyaayo asi dhan aan kala furfuraa oon ka shaqeeyaa inta kaleetana fiilooyinka waa saas oo kale shaqadaada marka ama matoorka mootada ayay ku eg tahay mise baabuurtana waa ka shaqeysaa maya maya baabuurta matooradooda ma furan baabuurta waxaan ka furaa diinimooyinka iyo motoriinada iyo sida dabka leerasho kale iyo waxaasoo dhan adiga waa uga shaqeeyaa laakiin matoorkooda ma ku jiro makaanikaha baaltalamiyeeriga iyo la tarjistaha ayaa ah saddex farsamayaqaan oo aan kala fogaan karin waxaana dhammaantooda ay qaabilsan yihiin cilad bixinta baabuurta noocyadooda kala duwan waana biyoqabo iyo budoqabo aanan meel ku kala weecan karin Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa Africa Cable TV Jowhar.